ganacsiyada hay'adaha dawladaha iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee jiraaba waxay jecel yihiin inay isbedel sameeyaan laakiin badanka isbedeladaasi waa ay fashilmaan ama ma hirgalaan maxaa sababa in isbedeladaasi suuro gali waayaan sidoo kale hanaankee iyo habkee ayaa loo maraa marka la doonayo in isbedel la sameeyo maxaa xiriir ah ka dhaxeeya isbedelka hogaaminta maamulka iyo shaqaalaha بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ مانتين با ومركلة يو تحنيهني بوجودك بوج بيشنا إنه كسوق عادنا إنه تحنيهنا بوجودك وبوج اللي يراهدو leading change أما هرسيد يسبدل وحقري جون كاتر بوجاني مركي كوباد وحلا دابعي سنة دي يكون 1996 لكن دابعات لبعضها لو سمعي أو كان إنه آخرناي أما بقى إنه وداعي إنه ما أنت لبعضي سنة دي لبعضي كونيو لبيه طبعاً كا إسقى إسلا قراغو جوجل ديك أما هرد عدم به السمعي جون كاتر وعلم باره سيدو كلنا وبره سرع أو كاترسان دوكسيجا برشة جناسيجا جامعة هارفارد سيدو كلا وقرا qoray in ka badan 20 buug oo lagu turjumay luqado fara badan John Carter waxa uu inta badan wax ka qoraa isbedelada hogaaminta iyo ganacsiyada sidii loo horumarin lahaa buugani waxa uu ka kooban yahay ku dhawaad 200 oo buug waxa uu ku qalanqeynaya oo qoraagu kaga hadlaya buugan ama uu qaybinaya 3 qaybood ama 3 waaxood oo waaweyn qoraaga buuga John Carter qaybta hore ee buugga waxa uu kaga warramayaa 8 qalad ama 8 caqabadood oo soo waajaha marka la doonayo in isbedel la sameeyo isla qaybta labaad oo ah buucda buugga ama halka uu buugga xoogiisu yahayna waxa uu kaga warramayaa sida loo sameeyo isbedel 8 qodob ee hore iyo 8 qodob ee dambe oo qaybta labaad kaga warramaya waxay noqonayaan 8 qodob ama 13 qodob oo isu waafaqaya ama isu soo dhaxgalaya waxa uu doonayaa qaladaadkan hore la sameeyo marka isbedelka la sameynayo in lagu saxo qodobadan dambe talaabooyinkan la qaadayo qaybta dambe ee buugu waxa ay xal u yihiin qaladaadka la sameeyay marka la doonayo in isbedel la sameeyo marka qoraagu waxa uu soo qaadanaya qaladaadka ugu waaweyn ama ba 8 qalad oo ka warramayo inay kow ka tahay in iscajabin jirto in institutionka ama hay'adii ay iscajabiso oo aragto meesha ay gaadhay halka ay joogto inay tahay meel wanaagsan aanay u baahnayn in isbedel samayso aanay u baahnayn in halka ka dhaqaaqdo isla markaasina ay dayalsato daliilaha yaala ama indhaha ka laliso caqabadaha soo food saare ee macaamiishu soo sheegayaan ama bulshadu u soo gudbinayso iscajabintaasi waxay dhalinaysaa in barti laga dhaqaaqi waayo ama isbedel la sameyn waayo marka qoraagu waxa uu arkaa si iscajabintaasi looga baxo ama ba looga badbaado hay'adaha iyo institutionada uga badbaadaan in la darso qaladaadka iyo caqabadaha isbedelka hortaagan sidoo kalena in la isla wada garto in isbedel loo baahan yahay marka la isla garto in isbedel loo baahan yahay ayaa la sameyn karaa isbedel sida uu qabo qoraagu isla markaasina laga bixi karaa in shirkadda iscajabiso oo ay sare u qaadi kartaa horumarkeedii ama ba ay bartay taagneed kor uga kici kartaa qodobka labaad ee uu arko qoraagu inay caqabad ku tahay ama qaladaadka la sameeyo marka la doonayo in isbedel la sameeyo waxa weeye wada xiriirka ka dhaxeeya shaqaalaha iyo maamulka ama si guud shirkadda doonaysa in isbedel samayso ama hay'adda doonaysa in isbedelka samaysoba in aan wada xiriirkoodii u hooseeyo wada xiriirkaasi hooseeya waxa qoraagu u arkaa in laga bixi karo ama ba ay xal u tahay marka la doonayo in isbedel la sameeyo in la dhiso koox hogaamisa isbedelka kooxdaasi oo ka kooban dadyo kala duwan leh xirfad hogaamineed isla markaasina leh xirfad maamul dadkaasi oo ay ku jiraan dad shirkadaha ka tirsan ama xukuumadaha iyo hay'adaha ka tirsan oo dad la ixtiraamo si loo dareemo isbedelka la doonaya inuu yahay isbedel dhab ah loona wada dareemo in loo dhaqaaqay in wax isbedel lagu sameeyo shirkadii ama hay'adii hanaankii u shaqeynaysay iyo qaabkii u socotay qodobka saddexaad oo uu arko qoraagu inay tahay qaladaadka la sameeyo waxa weeye in la yareysto iyo muhiimadda uu leeyahay yoolku in shirkadda ama hay'addu ay lahaato meel cad oo ay u socoto in la yareysto ayaa qoraagu u arkaa مشكلة إنه كتاعي إسبدل السماء تالديجيدا وحقراء كور رمية مهمة إلى إن يلا سمايستو يول كاسي أو ميل الله وذا الصعد وحو تلماميا إن يولكو مهم وياهي إن هرمر لجارو أما إن إسبدل السماء سيدو كلنا
yoolku isku xidhayo shaqooyinka la qabanayo cid waliba wado yoolkaasi ay ku soo wada xidhayso waxa uu ku sheegayaa yoolkaasi inuu noqdo mid la taaban karo inuu noqdo mid la gaari karo inuu noqdo mid la isla wada arki karo inuu noqdo mid la sharaxi karo inaanu noqonin mid ballaaran oo micnihiisu baaho sidoo kalena aanu noqonin mid ereyo kooban lagu soo ururiyo balse uu noqdo wax ka turjumaya ciidan doonaysa inay isbedel samayso waxa ay doonayso inay samayso iyo shaqada ay qabanayso uu koobsanaado waxa uu ka warramayaa shirkado iyo maamulo ama hoggaan shirkadeed oo la kulmay oo weydiiyay inay u sharaxaan waxa uu yoolkoodu yahay inay marka qaar ku qaadatay ama shirkadaha qaar ku qaadatay inay 30 daqiiqo sharaxaan yoolkooda iyo halka ay u socdaan waxa ay tahay waxa uu sheegayaa inay qalad tahay in yoolka muddada inta la u qaato in la sharaxo waxa uu tilmaamayaa inuu ugu badnaan qaadan karo 5 daqiiqo in shirkadu ay sheegi karto ama hay'adu sheegi karto in yoolkeeda sharaxdo sidoo kale waxa uu qoraagu ka warramayaa inaanay ahayn marka yoolka la samaysanayo in aanay ahayn in la qaato wax aad u broad ah oo aad u weyn tusaale ahaan in la yiraahdo waxaan doonayaa inaan noqdo shirkadda ugu wanaagsan ee waxa samaysa ma noqonayso buu leeyahay yool mana noqonayso wax la hiigsado laakiin waa inay noqoto wax kooban oo shaqadaada la xiriira isla markaasina waqti cayiman lagu gaari karo oo aad wada arki kartaan isla markaasina la wada gaari karo sidoo kale waxyaabaha caqabada ku ah in isbedel la sameeyo waxa uu qoraagu ku sheegayaa inay tahay isu gudbinta xogta iyo wada xiriirku inuu hooseeyo ama aan la sameeynin meel lagu wada xiriiro taalidigeedana si isbedelku u midho dhalo oo meel la wada gaari karo waxa uu tilmaamayaa qoraagu in la sameeysto qaab loo wada xiriiro isla markaasina uu noqdo wada xiriirkaasi mid joogto ah oo talaabo loo wada socdo sidoo kalena kulamada la badsado marka isbedelka la wado ha ahaato kooxda isbedelka sameynaysa ee loo xil saaray ama ha ahaato shaqaalaha iyo maamulka guud ee isbedelka sameynaya qodobada kale uu soo qaadanayo qoraagu waxa kamid ah in ay la aqbalo caqabadaha oo loo arko in aan laga talaabi karin marka si looga talaabo buu leeyahay caqabadahaasi oo aanay u weeqin ama aanay hor istaagin in isbedel la sameeyo waa in awood la siiyo kooxda isbedelka sameynaysa ay kaga talaabsan karaan caqabadaha aanay cid ula soo noqonin go'aamada qaadanayaan iyo qaabka ay doonayaan inay wax u fuliyaan go'aan gaari karaan isla markaasina xal keeni karaan caqabadaha oo aanay mar walba kula soo noqonin maamulkii ama hoggaankii hay'adu lahayd ama dawladdu lahayd ama laakiin ayagu xallin karaan caqabadaha ka hor yimaada taasi waxay dhiirigelinaysaa in aanay hakanin ama niyad jabin waxa uu ka warramayaa sidoo kale qoraaga buugani in aanay jirin ama in aan la samaysanin yoolal yar oo la gaaro oo muddo cayiman lagu gaaraya inay caqabad ku tahay in isbedel la sameeyo taalidigeedana waxa uu sheegayaa in markasta oo isbedel la doonayo in la sameeyo in ay tahay yoolka guud ee la wada leeyahay inay ka sukeeyaan yoolal yar oo la gaari karo yoolasha yar waxay saacidayaan ama ay ka caawinayaan shaqaalihii iyo maamulkii inay la dareemi karo halka wax loo wado iyo waxa shaqooyinka la qabtay la garan karo halka loo socdo iyo shaqooyinka dhiman sidoo kalena la miisaami karo halka ay wax marayaan laguna lana abaalmarin karo oo la dhiirigelin karo tiimka waday isbedelka ama tiimka doonaya inay isbedel sameeyaan qodobada kale ee soo qaadanayo qoraag waxa kamid ah in degdeg siimo loogu dabaaldego isbedelada la sameeynayo in caqabad ku tahay in isbedeladii waaraan oo sii jiraan waxa uu sheegayaa in isbedel la sameeyay dabeetana si dhaqso ah loogu dabaaldegay uu riiq dheeraantii isbedelkaasi ay soo gaabiso ama isbedelkii la sameeyay shirkadii ay sameysay inaanu si toos ah u midho dhalin oo u hirgelin taalidigeedana in la darso oo la sugo inta isbedelkii la sameeyay uu noqonayo wax la falgala habdhaqankii shaqaalaha iyo maamulka shirkadda inuu dhaqan galo isbedelkaasina inay horseed ka noqoto hoggaanka iyo maamulka shirkadda uu ka noqdo horseed oo uu jeediyo hadallo inuu dadkii tababara la siiyo oo la dhiso xirfadoodii iyo aqoontoodii sidoo kalena inay ka muuqato ficilada iyo hadallada cidda hoggaaminaysa ama maamulka shirkadaha iyo hay'adaha iyo xukuumadaha in isbedelkii loo diyaar yahay in la hirgeliyo oo la sameeyo qoraagu waxa buugga in badan ku soo qaadanaya kala duwanaanshaha u dhaxeeya hogaamiyaha iyo maamulaha waxa uu tilmaamayaa maamuluhu inuu yahay
qaabeeya ama qofka qorsheynaya shaqo maalmeedku sida ay u soconayso qarashaadka loo baahan yahay iyo haddii caqabado yimaadaan inuu caqabadaha si darso isla markaasina uu xalliyo sidoo kale wixii toosin ah ama tilmaamid ah inuu ka shaqeeyo cidda maamulka ah waxa uu ka sheekeynayaa inuu hogaamiyuhu qabto shaqo taa ka duwan oo ah inuu qeexo yoolka isla markaasina uu jeexo jidka loo marayo shaqo maalmeedka la qabanayo jidkaasi uu noqdo mid cayiman isla markaasina uu lahaado hab loo maro oo loo raacayo hogaamiyuhu sidoo kale waxa uu qabtaa ama uu ku tilmaamayaa inay tahay shaqooyinka uu xil saaran yahay inuu dhiiri geliyo shaqaalaha iyo maamulka sidoo kalena inuu isku xidho kooxaha ka shaqeynaya shirkadda inaana imanin kala duwanaansho shaqaalaha iyo teamka ka shaqeynaya hadba shaqada la doonayo in la qabto isla markaasina inuu isku toosiyo oo ay noqdaan kooxahaasi wada shaqeynaya kooxo isu dheeli tiran oo wada shaqeyn kara isla markaana midho dhal sameyn kara sidoo kale hogaamiyuhu waxa uu qabtaa shaqada inuu dhiiri geliyo shaqaalaha mar walbana uu ku xidhnaado oo uu ka warhayo isla markaasina uu u tilmaamo oo xasuusiyo wadada ay hayaan shaqadooda shaqadiisa iyo shaqada maamulaha la'aantoodna hadii aan la isku wada xidhnaaninna inaan isbedel la sameyn karin horumarna la sameyn karin inahaas iyo qodobo kale ayaa qoraaga buug ku soo qaadanaya buugan oo uu si faahfaahsan ugu soo bandhigaya وبوك runtii si qiimo badan uu qoray si faahfaahsan oo loo akhrisan karo oo qodobaysan cid kasta waxaan kula talin lahaa inay raadsato oo ay akhrido inta awoodaysa inta aynu ku kulmi doono madal kale oo buug wadaag ah waxaan idinkaga tegayaa buug wadaag waa adduun wadaag hoyga agabka waxbarashada iyo buugaagta ee Hema Books Hema Books waxaad ka heli kartaa agabka waxbarashada noocyadooda kala gedisan buugaagta dugsiyada barbaarinta hoose dhexe ilaa sare agabka shaybaariyada sayniska iyo guud ahaanba buugaagta akhriska guud oo ku qoran Soomaali Ingiriisi iyo Carabiga soo buuqo Hema Books oo baahi tir maskaxdaada